الله وعياريز والله انا وكل شيء بدن قرو اكور هدت قرو ويدي اه دوت قرو ويدي عاصمة دسك سيري لانكر كلام عبد الغني ما قرني لك عبد الغني ما قرني اه عبد الغني ودي ودان وان قرر يا لكن انا لك ويدي يا لي سوكا لي ويدي يا عبد الغني ما قرر يا انا قرن واي انا قرن مايو انا وان قرر يا ولي غدي قرن مايو لانكا تما بيه بالو تشري تما بيه عيال هاي مخو دالي ولال لبي تون تما وخبا لو دابا هلكا لعق با تالو والله مشات نيجت يا تي الهي وايغا كي سي افرديا باي باي ده لا صدا ولا ورتي لا صدا لا سدوا اسكات كسنه غرام ايانو بي انا ديدي ساحل قبل كيغي انا وحو صبرني ما انت انا واخ كسته او لوغه باهدو هداي تعمر بودر هداي تديني واخ ولبا هدي انا قن انو ك بدبادين كرينو واخني كغه تغي يد كل واخ بايدن كسين مايو ملا انت وي وا وا افر كيوني دو ولالو رمضان كريم galabnimo wanaagsan waxaad qayb ka tahay barnaamijka wadiimaha rabadaanta xogsiida media adoo magacaagu bilaabaya magacaygu waa muuse maxamed cali walaalo muuse galabta waxa la iska rabaa caasimada dalka sri lanka alkh wa yariz walaalo wuu ku dhashay badan garow ay ka war hadad garow weydii haa dawad garow weydii caasimada dalka sri lanka galab abd qani ma garanay laakiin abd qani ba garanay haa abd qani wuu dhig wadan waan garanay laakiin ana lagu weydiiyay yaa soo kaali weydiinay abd qani ba garanay yaa garan wayi aw garan mayo aniga waan garanay waligu gudii garan mayo sri lanka ay wamma sato walaalo diniyan ku weydiinaya waxaad sheegtaa asxaabigii dhashay isagoo abihi jiro 12 sanadood asxaabigii dhashay abihi isagoo jiro abihi 12 sanadood tema abihi baa loo tirsiri ta abihi baa ciyaal hay muxuu dhalay walaal 12 tan waxba lagu dhaawa een magacaygu waa Suweer Cabdiraxiis aad baan u mahadsantiin madama ka qayb qaadanayo barnaamijka rabadaanta qabateen allah idinkana idinka jisaad si insha allah taala dhamaad tiinba aad baad u mahadsantahay Suweerow saashan ku weydiinay waxa noqonaysaa waxaad ii sheegtaa caasimada dalka Sri Lanka no Sri Lanka ka la karmahay waxa weeyaan Osmani wait hada mudin ka sakri oo ku adkaysay inaad mar kale isku deedid chaanis ma ku siinaya shaar kale igadi ma tiiban ku adkaysaa la sadaw waa la horti la sadaw la sadaw la sadaw iskaas kale garamaa aanu waye saasha sidaas ay khalad kala adigu igu bilaabay magacaaga yasiin maxamed yusuf yasiin maxamed yusuf waxa la iska rabada la iska raba labada maalmood ee quraanka lagu sheegay waa khamiis ta iyo jumaa miyeyta isku day bal mar labada maalmood ee quraanka lagu sheegay maxay noqonayaan jimcaha arti mid way tahay tii kala ariga libidsane maxay ya halka lacag baa taalo wallahi meeshaas waxa weeye sabtida iyo jimcaha aad ku adkaysanayaa jawaabtu su'aashu sidaas ayay sax ku tahay labada maalmood ee quraanka lagu sheegay baa ah sabtida iyo jimcaha waxaan igaga tagaysaa waxaan igaga tagayaa tii ilaahay waa iga kii siiyay afradiya bye bye de magacaaga igu bilaabaya fadma saciid jaamac reebir bira fadma hayo fadma su'aal diiniyan ku weydiinaya waxaad sheegaysaa suurada quraanka ugu dheer suurada quraanka ugu dheer waxa weeye albaqra qanaba aad baad u mahadsan tahay su'aashu sidaas ayay sax ku tahay hambal iyo hooyo hambal iyo hooyo albaqra wa saddex jismiin hooyo maxaad igaga sii tagaysaa duco iyo duco hooyo iyo magaaladeedii saaxil gobolkayagii ana wax u soo baranay maantana wax kasta oo looga baahdo haday tahay cumar boodheer haday tahay diini wax walba hadii aan dhaqan aanu ka badbaadin karayno hayo hayo maalsan gaaga jamaal haddii guuleed baa leeyahay magacaaga waa sida qalgaa jamaal oo session ku weydiinaya oo saal diiniya waxaad sheegtaa labada maalmood ee quraanka lagu sheegay ee la oranayo waxa la oranayo labada maalmood labada maalmood oo magac leh labada maalmood baa la iska rabaa wajibaa yiida jumcaha yiida ha hay saasha sidaas ay khalad ku tahay rabadaan kariim baa ku leeyahay saal dhaqan ku weydiinaya ariga iyo looda marka la isku daro Soomaalidu magaca ay u yaqaanaan muxuu yahay bismillaahir rahmaanir rahiim su'aashu hadda isku day ariga iyo loo ariga iyo loodo la isku daray
رافلي بالله هذا يا مس أدوي هرافلي بالسكور هذا ما فيلايا رافلي كرم وايم الله سؤال شاس سيدا سي صح كنت هاي أرجع يلا أدبرك الله يسكت دروح الله يقنا رافلي حمبليو هاي حنا جيت جيسا وحنا جيت جيسا ده كل واحد يمكن سين ما يوم لاين تنوي وافر كيوني بخير بندير رجعني إن شاء الله تعالى والله اسماعيل بقنا اسماعيل اسماعيل وساشن كويدينا وحنا قانسا شجع عاصمة دلك سريلانكا عاصمة دلك سريلانكا يب يب حبدا يبدا ما هو أفريقيا ما كرنا يو ملاك هنا ديسايد. إيه. بس كده سؤال شو نتكلم والله ما كرنا عاصمة سريلانكا وهو أنا نيجي لين بقى. كراس كيف نروح مصر حتى مش هديك ديسي. سودو ولا لا أديكو يكو بلا بين مكعاجا. ما دمو بلا مكعاجا عبد الناصر سيد. عبد الناصر سيد. عبد الناصر روح عنكو يديني يدلك سريلانكا عاصمة ديسا. سريلانكا. عيد. سبون باك. ما هي مركة لا يسودي. سريلانكا والله ويجا ما كنت تحس ويا حي أدبو ماتسي قرآن كله وش هاجي لا بد مال ماذا قرآن كله وش هاجي ما يدي يش معاه توا يدي يش معاه ها هم قات كذا سؤال شاسي سيدا سي خلط وإلا قلبتها لجرا لا يا حي دل كسرلانجا عاصمة ديسا حاضر dalka Sri Lanka caasimadiisa la iska rabaa magaceeda nimaba maqalba dalka caasimadiisa adduun maasanta waa hagaag wali waxaan wadnaa barnaamijka weydiimaha soo dhow walaalo adigoo igu bilaabay magacaaga waan dhawahay in waxa weeye magacaagu waxa weeye Cismaan Aadan Ducaale Cismaan Aadan Ducaale galabta waxaan isweydiinaynaa su'aalo kala duwan waa dhaqan waa maadi waa diin waxaan ku weydiinayaa su'aal maadiya الدولة سريلانكا عاصمة ديسا محين قنيسا أما عاصمة ديسا مجيد سريلانكا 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 دولة سريلانكا عاصمة ديسا والله ما يقعد أكثر القاس تاسو ما يقعد أكثر إسكت داي ماي ما هي يومك أحمد جامع عبد الله أحمد وسأل دغنا كويدينية Soomaali du markaa la isku daro aadiga iyo looda magac baa yaqaanaan magac asal iska raba xoolaa leena markaa hore xooliin markaa la isku daro looda iyo aadiga marka la isku daro waxa loo yaqaan halka ma ma waxa maraya xoolo magac guud maxaa loo yaqaan magac baa loo yaqaan marka la isku daro labadoodaas maal baa leena ah waa maal ha aad baad u mahadsantahay su'aashaas sidaas ay khald ku tahay Ramadan Kariim Maxamed Axmed Xasan Maxamedow waxaad ii sheegtaa xoolaha koo loo yaqaano adhiga iyo looda marka la isku daro Soomaalidu maxay u yaqaanaan waxa loo yaqaana waa maalde waxa loo yaqaana Soomaaha xoolaha iyo adhiga marka la isku daro hey waa soo dhawayd waxa loo isku yaqaana waxa loo yaqaana in waxa loo yaqaan marka waxay la isku daro looda iyo ariga waxa la dhaama qal maqal may waxa la ilaahdaa laam sala ala maxamed adwa wa wa hantiin balala ya ya shababteed ugu dambeysay marka isku daro waxa la ilaahdaa wagan balala ash waxay ku oranaysaa شيك عاصمة دا دلكا سريلانكا بنغلاديش دا سكو دا سينيغال جوابتا دا وقود دم بي سامحي نغانيسا باكستان بانخواز كسانا عاصمة دا دلكا سريلانكا و باكستان باتراه دي واي حي jawaabta su'aashaasi sidaas ay khald ku tahay waa tahay saaxiibayaal inahaasi aan ku joojinaynaa galabta weydiimihii aan reer berbera weydiinaynay ee barnaamijka nagu talagalnay inta uu socdaa inta ay lagu guda jiro bisha barakeysan ee rabadaan labada su'aalood ee kaga tagaya saaxiibada dhanka iyo platformka facebook-ga aanu ku leenahay noogu xidhan waa su'aasha ah sheega saxaabigii dhashay sugaabihii da ahaan jira 12 sanadood iyo sidoo kale caasimadda dalka Sri Lanka aad baad u mahadsantiin waniga najax xasan iyo kamaradii Salmaan xogsida